بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله تعالى عاوة وهبين ثلاثة تاريخنا نحن يكون بيغانتا هاي سغالك بشا نوفمبر لابوكن كويلواتن وحن يكون بلاصلنا هبين كسو ثلاثة إنا إديسو قليو إن مدادة كميسر يغفصل كفنفورك سؤالي جوابه وانكد ياري بوغا إن سؤالي كنتن أفراد بينو مريني سؤالك كنت نفرات حوار نساء ودار فيزيكال بروبس في الكينيس استعمال دولي ديلين الكينيس وشيك الكينيس كاللبضة الى افرطة ورسو كربونات كواقاس ان كربون كشانات الى يكو كدن بينا وليقويت ابفو سيتين كوز ديتا وكبضان واتكيال عنسب استيوانت الكينيس كوا عن برانجيغ اللهين وحالان وكالرس اما ووايت ملتين بوينتيغ ايبولين بوينتيغ انت بضان الكينيس كام الكي ان هيدروكربونس كو عاديا وحال كدعايا وي بتان ما داما مولكولر ماس كودا وسي بدنيو ان الكينيس كو وان سوليفان ان ووتر لكن اورجانيك سولفنتس كاي كوملمان سعش كنت ان سناد خليد هاي بيستي ذا ادمريزم اوف الكينيس ازمريزم اس كالكين كي سو بنيغاي شيك الكين سو دعاي زومر سي سو بنيغان جينيزمريزم بوزيشنيزمريزم يو حساب بنيغان وحل الى جيومتريكال ايزومريزم جيومتريكال ايزومريزم جين ايزومريزم وحاواي this is كان انت بضان حوكي ماذا due to the difference in the arrangement of the carbon atoms جين ايزومريزم حالها arrangement of atoms قابك كاربونات كي اوها بيسيهين ايام معنا وحاكو دعاي اني كلدو نادان is the longest chain carbon واسو حال الى ذا مركا جين ايزومريزم واسو حالكو مكعابا جين ايزومريزم اوكي بوزيشن ايزومريزم حالها due to the difference of the position of the double bond كربون دبل بوند بوسك او غالي اي كو كلا دوي نقرد ليرادو بوزيشن ايزومريزم جيومتريكال ايزومريزم حالها وا كيسنترس ايزومرس كو سميه واي due to the arrangement of the atoms or group about the double bond group اسكا دبل بوندغا كربون كربون دبل بوند اسكا دينعيد كغي دغاي ايا كلا دونانيو واي كيسنترس حال دا مر ساشي كونتن لحد ترانس إريغا و بريفكس كاسو الله استعماله وين هيدروجين أتمس on both sides of the carbon same side مركا السي اسكمي دا لابد الكربون إن عيد كغده أو حلقوم قعبا أو كربون كربون دبل بونس إن عيد اسكمي دا كغده غان كيس سالي دا مركا السي اس ويدار ودغان وحار دا مقبصة سايد سيدغان ودغان وحار دا إن واكنا سالها مركا فيرنو هادو مركا فيرنو this is two hydrogen atom in the same side مركا هيدروجينات كام محالي كرنا waa marka laba group isku mid ah hal dhinac ay ku dhigaan waxa lagu magacaabo kiswi marka isweeda ku noqdaan nafiri ama laba group oo kala duwan ay hal dhinac ku dhigaan waxa laha transwi marka in kis interesan ka fiirno halkan waxaan ugu qoray fiir si u fiirno in halkan aan yara eegno alaani kis groups waxa kis waxa la waa group of atoms are on the same side of the double bond koox isku mid ah ayaa hal dhinac ku dhigaya markaas waxa lagu magacaabo kis groups or atoms are opposite same side markay ku dhigaan waxa lagu magacaabo trans ayaa lagu magacaabo saasi isla faanafila saasi konton iyo todobaad waxa oranaysa marka iyaduna list the methods ka loo diyaarin karo alkiniska alkinis waxa lagu diyaarin karaa dehydration of alcohols erga dehydration waa naqaana alcohols ka biya laga saara waxa kale lagu diyaarin karaa dehydrogenation of alkyl halides waxaa kale isticmaali karaa dehydrogenation physical dihalides su'aasha konton iyo isjeedaad oo su'aalaha basiga marka buugga ka soo bixi quwan buu ku jireen how does a plant hydrocarbons differ from normal hydrocarbon sidee bay hydrocarbonska how does a plant hydrocarbon sidee baa hydrocarbonka branchiga leh differ from normal hydrocarbon kaga duwan yahay normal hydrocarbonska waxaanahay plant hydrocarbon differ from normal hydrocarbon by boiling points ay kula duwan haga boiling points ka sawt waxay tahay kuwan waxaan dhahnay in waxay leeyihiin wax la yiraahdo in boiling point wada badanay kuwan boiling point wada yaraanayo waxa soo sheekeyna cashirka ku laabta in su'aash sagaal kontan sagaalad why alkins sometimes called paraffin sawt alkins mar qaar kood lagu magacaabo paraffin maxay tahay because they have little affinity hadane sawt xitaa awooda falgalkooda ayaa yar because they have little affinity awooda falgalkooda ayaa yar okay session kont in lixdanaad xileedahay name the most important reaction of alkene ku marashay wa combustion gubasho weeye without referring adoo ku laabaneynin
التابل جدول كي أو تمانكا كهيدر كا تمانكا ميتين إثنين بروبين يوحى بريت ويتاس هاير بون بوينت بين هكسين يكتين يا بون بوينت بدن شيك كدي بنا وحاش شرح ذا جواب تا شرح هرت مكا فرت هكسين ولح كربون أكتين وتسجد كربون مر هذا وحنا سوى شيء يعني ملك مر كنبر في كربون أتمس كيبتان بون معناها وحبضنا بون بوينت يقوله مر قرت أكتين هاس هاير بون بوينت أكتين كا بون بوينت بدن صوت حيته أكتين longer than xn oo ka badan yahay ama mul cooler weight ku ay ka mul cooler weight badan yahay su'aasha lixaadna labaad waxaadahay in si gaaban waxa ugu hadasha farq u dhaxaysa saturated and unsaturated unsaturated carbons xaleena waa hydrocarbons ka half double bond or triple bond waa kuwa leh double bond ama triple bond sidoo kale waa waxoogaha waa reactive in falgal ay quad reactive xogaha falgala ay maran unsaturated ka kuwaana half only single bonds and are rather than unreactive انت بدلنا فالقال ساسا ما سميان وهم حي فرقيقا مهمكا ودحيايا ان الكين يا الكين الكين دام في رهورت وا ساجوريتد كان وا انساجوريتد الكين اسكا ودبل بوند يا كان حوليها سينجل بوند برسما الديفرنس وحيابالو عيابا السيغيس مين وحاكم اذا كون لبضو حي كترسين هيدر كاربونس لبضو حي محال لها ان وا هيدر كاربونس فانت اوكي سؤال لحنا افراد حلاد هاي مونيمر قيح بوليمر نقيح مونيمر هو اسمه المولكولس ومولكولات كاد كوير يروي بوليمر هو لارج مولكولا مولكول ويت ميكين باي وحال غو سميه بروسيس لو مغا بوليمرزيشن بوليمرزيشن وحال رادا وا بروسيس لو سميه بوليمرز ايدو لسو غينيو دور مونيمرز ساشي كل احنا نشان بريفلي ديسكرايب ذا امبورتنس بتوين الكين الكاين اند هاو دي اب سيميلر سيد اسكو ميدينا شيك عيسى كل دويين اورتا الكين ساف دبل بونس الكين سك دبل بوني لين alkynes of triple bond labadan waa triple bond alkynes kana waa triple bond there similarity waxa way labadood waxay maran in wax la daado both in undergo addition reaction labo waxay kaleeyeen both r labadood waxa leenahay waa unsaturated labadood waa unsaturated labadooda waa both waxa leenahay labadoodana waa unsaturated su'aashu content lixdan lix waxa leenahay do alkynes show kiss and trans alkynes ko triple bondiga kisan taras ma sameeyaan waxa lagu ogaan kara okay in alkno ma sameeyaan sawt xita triple bondi triple bond carbon atom carbon ka triple bond is me can form only one other bond hal dabar kale oo sameey kara si loo ilaaliyo xeerka isdeela it would have for inuu lahaada two group attached to kis marka saadiraad isagu marka ma sameey karo okay ereyadan waxa laga jeeda ila dehydration halo dehydrogenation erin buu ku aragtaan waxa laga dehydration waxa laha means removing of water bi meesha laga saaro dehydrogenation waxa laga wada ayadana means removing of halogens meesha laga saaro halogens kan waa dhaqan x kool ilaado way oo inta badan diatomic molecules u badan dehydrogenation waxa la removing of hydrogen halide from substances hydrogen halide ayaa meesha laga saaray hydrogen halide waxa laga wada waa hydrogen iyo halogens hydrogenation waxa laha ayadana waxa laga wada means addition of hydrogen hydrogenation halogenation ajit halogenation means addition of halogen halogen sal qudara halogen waa sabta formers ku wadaado ee cusbada sameeyo ee hydrogenation means ay halagooda addition of hydrogen halide addition of hydrogen halide lagu dara from substance hydrogenation halagooda aidana addition of water bi aya meesha lagu daraya saasha lixdan isdeedaad what's polymerization is a process of habka in which ka so small molecules molecule yar yar lagu magacaabo monomers aya combine midoobay chemically to form say usameyan very large molecule molecule aad weyn oo lagu magacaabo polymer polymer buki chemistry ga von forka ayaa waxa ka diyaarinay question and answers chapter 2 iyo chapter 2 chapter 3 markaan dhameeyno qaybtan ayaan ku soo dari doonaa haddii aad laydmo saawla socda qaybta distinguish hadaan soo barno waxa ay socon karnaa su'aashan todobaad xilada polymer petroleum qayb petroleum waa erig waxa laga keenay petra or rock laga wado oleum or oil is a dark colored viscous wa dareere in viscous oo shee holcaya oo hadana dark madow ah midabkiisa oo dareera obtained from cool wells waxa laga helaa ceelasha saliida ama shidaalka ama hadii karna waa complex in hadii karna waa complex mixture of hydrocarbons principally waa alkene cycle alkene uu ka sameysan yahay كراكن حاله كراكن حاله و بولمرزيشن عكس كوياه و بروسيس لارج مولكولز اوف هيدروكربون ار بروكن داون انتو
smaller ones wa large hydro carbons ayaa waxa loo bedelaya small ones kuwa yar yar oo wala jibinaya way cracking taabiskiisa sheek thermal cracking oo bilorize liraado iyo catalytic cracking ayaa jirradaas loo qaybiya ee thermal cracking inta badan wuxuu ka dhaca takes place at very high temperature inta badan wuxuu dhaca meelaha temperature ka aad u sareeyo inta badan wuxuu ku lug leeyahay heating the long chain of alkanes alkanes saladu dheer yahay marka la kuleeyo la isticmaalaya catalytigana takes place at low very temperature meelaha temperature ka aad u hooseeyo ee wuxuu ku lug leeyahay in la kuleeyo long chain saladan alkinka balse in the absence meesha waxaa ka maqan la leeyahay in the absence of a catalytic or low pressure aba loo isticmaal alkinska sheeg ethylene kale waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo polyethylen ee ethylene oo kale si la mid ah ethylene oo kale ee si la mid ah waxaa loo isticmaalaa in loo isticmaalo ribbon fridge agents oo cunooyinka xabaas in lagu bisleeyo farqiga u dhexeeya fissional dihalide iyo waxa laga raba germinal dihalide labada marka fiirno ee kan marka germinal dihalide waxa jira 2 hydrogen atoms 2 hydrogen aya carbonate to the same carbon hal carbon ku dhageen this is labadan halogen waxay ku dhageen one same carbon fissional dihalide waa two halogens attached to adjacent carbon laba carbon dirsi ku dhageen marka ee kuwaas aan ilaada iyaguna ee su'aasha waxa maray 76 define alkynes alkynes qeex alkynes waa unsaturated hydrocarbon hydrocarbon under green containing at least wiiran waxa ku jira carbon carbon triple bond dabar carbona oo كل سلسله كربون اسكو هي 7 بيتين كربون اتمس ا فورمولاها الكاينس كاليهن و سي سب ان اتش سب 2 ان ماينس 2 سياشن كلو حواي تيرمينال الكاين يوها جيرو واحد داادو يو انترنال الكاينس فرق و دخايو تيرمينال الكاين حواي تريبل بوني و هو كو دغا دي ان اوف ذا كربون جين كان و هو كليا دخده اوكي ايزومريزم كاي سو بنيغان الكاينس كشيك وا جين ايزومريزم اي بوزيشن ايزومريزم واتس ايروماتيك هيدر كربون ق what is an aromatic hydrocarbon hydrocarbons which have present aromas ay waxa la yiraahdaa aromatic hydrocarbon ya soo saare benzene michael faraday kun zed boqolaad senti structure-kiisana waxa bixiyay structure-kan waxa bixiyay wadaadka lagu magacaabo frederick august kikuli kun zed boqol lixdan senti ivan aromatics aromatics wa compounds aromas waxa lagu qeexi karaa wa compounds ku dhisida containing ay ku jiraan one or more benzene ring hal ama dhowr wareego benzene or mise building blocks of benzene wa xirmada benzene ka sameysan waxa lagu magacaabo aromaticis define benzene benzene ring is structure or structure that contain kaas ku jira ring wareeg equivalent to resonance structure kaas oo structure kaas ku yahay mutataali ah okay when benzene ring goormaal dhig kara final group waa sal muhiim ah when there are more than two carbon atoms markay jiraan in ka badan laba carbon atom in alkyl branch ay ku dhagaan ayaa waxa lagu magacaabo benzene ka فينال وعاشر تقيبه بنزين كلو قيب ميد كسنه قيع مونوبسبستيونت بايسبستيونت يو بولسبستيونت مونوبسبستيونت وا بنزين كله 1 بنزين 1 هيدروجين اتم ايا لا بدلي او برانش لغا دغا لايستريبيوت حاله اسن لبو حاله دي لبا هيدروجين ايا ميش انت لغا فجيو مركاسا وها لو دجا لبو برانش بوليغنا وها واي واخ كبدل 3 ايا لو دجينا ميشا qayba aromatics ka loo qayb account to the smell waxa waa pleasant smell and pleasant smell wada physical properties ay leeyihiin benzene ka sheeg physical properties of benzene ka leeyihiin size distance jidada waxa waa in colorless waa mobile waa event in volatile waa insoluble in water waa must inta badan waa non polar sawtu xitaa asymmetric shape ee sam qaar kood waa dareere at room temperature kuwa kalena waa adkayaal ee marka la fiiriyo een xaaladda caadiga ah in saasha sidii sagaal oo waxaan si mareyna marka 35 su'aalaha akhriinay saasha een waxa waay chemical properties ee leeyihiin benzene halogenation nitration substitution reaction addition reaction wa chemical ama reactions ka ku asaar isku dhaaf chemical properties da maqash reactions laga hadla what resonance resonance maxaa la resonance waxaa laga jeedaa two or more equivalent level xeer labo ama dhowr isku mid ah ee kaaso lagu muujinay marka particular model sax ah su'aashu niku waxa ka hadlaysa describe su'aalaha benzene buuga ku jira waayo describe the bond of the benzene the valence electron are shared equally by all six carbon atoms that's their electron code waxa way decolonized electrons waa benzene electronadood waa decolonized electrons waaye
how the typical reaction of the zinc uu kaga duwan yahay kuwa alkinka. Alkinka wuxuu kaga duwan yahay oo kuwa double bondiga. Isredder waa reactive tuwaan marka laga hadlo initial reaction ee marka loo barbardhigo kuwan marka ah double bondiga. Iyaga kuwan waxa waaye nooca reactionka ay maraan waxa waaye uu ka yara gaaban yahay. What does the cycle mean in kinesis marka zinc la joogo? Cycle-ka muxuu ku tilmaamaa? Six electrons ayaa shared equally by all six carbon. Lixda carbon lix electron ayay si isku mid u wadaagayaan. Su-aasha 94 waxay leedahay what's the main component of the natural gas? Gaaska ugu badan ee natural gas kee waay natural the main component uu ka kooban yahay macnaha waa methane. What's the mean the term saturated when applied hydrocarbon? Marka hydrocarbon la joogo ereyga saturated maxaa lagala jeedaa? It means that waxaa laga wadaa waxaa ku jira marka maximum number of hydrogen atom ayaa ku jira lagala jeedaa. What's the mean by fractional distillation? Marka la joogo hydrocarbonska marka fractional distillation waa process chemical compounds loo kala soocayo iyadoo loo fiirinayo boiling pointigooda barkarkarkooda. sagaashan iyo xamarinaa sidii soomaan ee sagaashan is todobo. What's the fractional column ayaa longest hydrocarbon lagu samayn karaa condense. Marka fractional column horta inta badan xaalada wuu ku kululeeyaa the bottom wuu ka qaboobi aada top qaybta hoose ayuu ka kululeeyahay qaybta kore uu ka qaboobiyaa. So distance-ga walaxda with the high boiling point condense at the bottom waxaa lagu sameynaa marka waxaa lagu qaboojinaa qaybta hoose substance-ga low boiling point-ga waxaa lagu aruurinayaa qaybta kore. Waxaa udhahay C2N can be alkene miyaa mas alkene lagu muujin karaa? It can be represented alkene lagu muujin karaa sababtu waxay tahay it makes carbon carbon double bond ay sameyn kartaa. Okay, sagaal waxa waaye what does the term aromatic imply about organic molecules? Aromatic waxaa lagala jeedaa that the molecule has benzene ring, molecule-ku inuu leeyahay benzene ring. Boqol, what does the normal erga normal maxaa laga wadaa alkinka? It means waxaa laga wadaa straight gel alkene, silsiladan waxba branch ma ahan ee silsilad dheer waay. Explain the process of the polymerization. Polymerization ku dhacay sheeg. Process of polymerization waxaa laga wadaa small molecules of alkenes called monomers. Molecule yaryar oo alkene ka mid ah oo lagu magacaabo monomer ayaa assembled together isku tagayo si u sameeyaan large molecule lagu magacaabo polymers. Boqol iyo kow su-aalood ay halkaas ku qaadan oo chapter koowaada. Chapter 2 oo alcohol, phenol iyo ether ayaa isagana ku xigi doona insha allahu tacaala. Marka next video-ga saddexaad oo ahaa video afaraad inaa chapter-ka labaad ku bilaabno kuna dhameynaa suurtagal ah. Marka insha allahu tacaala intaasaan kusoo koobayaa habeenka soo talaada ayaad nagala soconaysaan channel-keenna Ustaz Clinic YouTube channel. Waxaa idin soo diyaariyay, idina soo jeedinaya, idina soo gudbinaya anigoo Cali Abubakar Axmed ee Sacre Kimiko oo senior chemistry teacher. Waxaad igala soo xiriiri kartaa nambarka shaashadeeda kaga muuqanaya haddaad wax iga warbixin kaga baahantihiin. Insha allahu tacaala aad u mahadsantihiin. Qofka u baahan PDF-kana nambarkan ayuu wici karaa ama WhatsApp kala xiriiri karaa si loogu soo diro oo wixii laga rabo qarashaana uu iska bixiyo. Qiimo ku raali geliya inay idinku siiyaan suurtagal ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Intaan xisad mid tan lamid mid ku kulmi doono intaas iyo nabadgelyo.